شاكر محمد حاجي يقول أنا وحنا شكون يسقال بقول يسديتني يلا بدي وحكونا شيء مقالة مقدشو دوكس قاسة وحكرا بحيسكول اللي يدادو محمود حربي وكوي على مقالة مقدشو دوكس قد حي كسرنا إمام النووي بوساس وأيوك قب حي هير كيسي شام عدد شام عدد كواد يا شام عدد لباد أما شام عدد هير كواد يا هير كذا لباد لباد أما حقوق عتودن كإنجليز كا شغوين كو ساق بتاع دي عني يرتابنا أما عندي ويجنا وحوي وحي النقطة مدحة وحصل صار كشركة الروبوت ويسمان سنة كل لباد يكون يعفرتي إلا لباد يكون يطبنكي وحو كلون نقطة مدى حد دور شوين كحسب كا كونسرفاتيف كأه مقالة بريستول دل كإنجليز كسنة كي لبدا كون يطبنكي إلا لبدا يكون يشان يطبنكي وحو كلون نقطة شاكر معمولا هاي أدى سمافال كأه اللي يرادو سومالي ريسوس سنتر كتا لودن كإنجليز كمقالة بريستول سنة دي لبدا كون يشان يطبنكي إلا لبدا يكون يلا واتنكي حق اللغه وحكوها لبن لغات سدح لغات بكوها لغات الصومالي وها تي هوي النمو لغات الانجليش كي لغات العربية مشرح اللبن شاكر محمد حاج جولد وحسيد وكلا كغيب غاتي هور مارك قبل كجودهان قارهان قارهان كدق مدى بو هول جدا وحوية وشاكر محمد حاجي قولاد علوشوك وشرحان حلبان نبضى أقل كهوسة فدرالكا دولة صوماليا مركو هوري مقعيسة صدحات وحا كتشرة قولاد با كتشرة وحان لنا هاي قولاد ومركو هوري قوليسان وكلنا هاي guuleyso markii xigta waa soo dhaweynayna musharaxaas waa soo dhaweynayna mar labaad iyo saddexaad soo dhawaan leenahay garabkaaga midig baan u taaganahay waan kula shaqeyn doonaa hadii Ilaahay idmo waa soo dhaweynayna shaakir maxamed haaji guuleed xilka uu doonayo siyaasiyiintu ma jecla haduu khayr ku yahay laakiin waxay jeceshahay allah ku siiyo marka waxa weeye waxaan ku leenahay allah ku siiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirka oo dhan waa salaamaya shaakir maxamed haaji guuleed waxaan leenahay hambaliyo shaakir staw abdulfarax idin sheegay anigu kamid ah odayaasha mataanaha aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa shaakir waxqabadkiisina waxa sheegay hankii iyo wanaagii iyo sharaftidiisina sida uga hadlay kayse waxa weeye qofku inuu han leeyahay han waxqabad leeyahay waxqabadkiisii sida uu sheegay kayse uu muuqday kiisa kale insha Allah aynu oran doona waa muuqan doona hadii Allah idmo insha Allah weynana waxaan ku soo dhaweynaynaa shaakir meel kasta uu joogo waxaan leenahay waadna maqli doontaa waxa ku soo dhaweynaynaa waati aqil ismaaciil sheegay dadku waxa laga yaabaa haddii in qaar yiraahdo war caasna waa taas oo mar haday sida tahay de boqolkiiba boqol baan ku soo dhaweynaynaa shaakir oo baan leenahay kursigan waa kursi axmed garaad weelada musharax shaakir maxamed haaji guuleed baan soo dhaweynayaa waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan leeyahay hambaliyo lagu intifaaco inuu noqdo kulli kuwii hore ee xildhibaanada kuwa caan badan ma ahayn mid ka duwan oo beesha deeqa oo dalka wax u qabta Ilaahay ka dhigo oo kuwii hore ka duwan saasaan Ilaahay u bariyaynaa Ilaahay waxaanu kaga bariyaynaa xilka iyo hanka aad la kacday inuu Alla kugu guuleeyo bacda salaan meesha waxay isugu keenay ninkaas musharaxa ah shaakir maxamed guuleed uqaashii hore iyo odayaashii hore oo xaflada meesha mambarkay soo taagay waxaan ka maqlayay dee waxaa dooranaya 601 qof oo erga ah oo laga xulay gobolka dee hadii doorashada meesha koobaad ay ka bilaabato waa halkan oo kale xafladan oo kale weeye anigu waxaan leeyahay waa ku dooranay meel kasto aad joogto waxqabadkaaga haddaan u dhageysanay CV-gaaga
هدان دغيسن مركا قربها كو مقنيد وحيابها اد سو قبطي سو بندغاغا سدا سانو كوغو دورن انو الله هو انغو ديسو دوين بان انغو غدبن وانا ودعينا ميدول بوان سو دوين وا سو دوين شاكر الله كوغو غولايو ني دغان كاسو جيدا تاهي نين ما غارنا ساين لو هان وين يهي با تاهي nin dhinacyo badan ma garanaysay raasas ma garanaysay in dalka miisaan ku leh reer ka soo jeeda tahay ee deegaanka waa ku soo dhaweynayna soo dhawow shaakir maxamed haaji guuleed soo dhawow mar iyo 2-3 baa ku soo dhaweynayna xilka aad rabto ilaahay kuu guuleeyo waa taageer buuxdan ku siinana soo dhawow soo dhawow waxaa loo qabtay shaakir محمد حاجي قوليد او مشرحه waxaan leenahay musharaxnimadaada noqo kii ku guuleysta ee soo baxa hadii Allah awood leh uu ogolaado waxaan kala ku hambalyeynayaa kulli musharaxiintu waa badan tahay ninkastana waxa lagu qiimeyn doonaa wax qabadkiisa hadii uu soo baxo ee gobolkan cayn kulli waxa laga yaabo musharaxiintu markay timaado marka hore waa halgamaan oo waxay u halgamaan in ay kursiga helaan markay ku guuleystaan waabay laawaan waxaan leeyahay noqon ninkii laawa waxaan noqotaa kii wax soo kordhiya waxa la doonayaa in aad dalkii dadka wax u qabato waxa la doonayaa in aad gobolkeena wax u qabato hadii lagu doorto waxaan ku leeyahay hadii lagu doorto kii noo dadaala noqo hadii lagu doorto diinta sharaf keeda kii nagu daryeelo noqo dalkii dabadaba midkii daadheeyo noqo duruufahan jooga kii wada daboola noqo danaha cayn oo dhan kii wada daryeelo noqo deegaankeena oo dhan kii nabad ku deeyo noqo danteenii kala qubnayd ka isla doonto noqo imriga aad haysato ayaan cidba heli karayn aqliga aad haysato ayaan cidba heli karayn cilmiga aad baratay ayaan cidba heli karayn oo caalaha aad nuugtay ayaan cidba heli karayn boqoradii ciise boqortooyadii cismaan meeluu cumar joogo bicidii hadda caan ku yahay baraha harti koobaba baari uu ku dhalay waxaa ku gardaadiyey oo geesi uu ku dhalay gobolka buuhoodle guurtida u badnaa abwaan ismaaciil mira ku ahaa awow abwaan cali dhuux ayaa ku ahaa awow abwaankii sabater baa ku ahaa awow abwaan adal carab ayaa ku ahaa awow abwaankii cumar ayaa ku ahaa awow abwaan axmed dirir ayaa ku ahaa awow abwaan axmed sabater baa kuuba noqon adeer abwaan yuusuf suusle baa kuuba noqon adeer bidhiid oo baari ayaa ku ahaa awow bisinkan ku qabta iyo baqra iyo watin barashadaad iyo bidhaantaada waan jeclahay boqorku ku dhalow bishaar aanu ku sidnaa waxaan ku leeyahay shaakirow ee dadal waxba ma taro hadii ma taar hawd lagu sheegay hadii axmed garaad lagu sheegaba axmed garaad waligii buu meel amar ka shaw lahaa wax qabad baa la rabaa maxay haytoy kulli dadkii ergada kamidana waanahay oo waliba rabaa inuu ergada dhixdeeda campaign ka sameeyo waxba qarin maayo sababta uu ka sameeyay aanu waxay tahay xildhibaano badan oo aan soo dooranay oo maxay haytoy labadaba anigu aan u soo ololeeyay oo maanta marka inta halkan wax ku dooranaysa la fiiriyo federaal iyo heer Puntland baa u jooga labada xaaladood ee ugu adkaaye soo maray waxay ahaayeen xilibaanku inta badan mashruuc ma fuliyo mushahar ma bixiyo waxba ma qabto waa sharci dejin kun soo noqon sifaha ololahaana nin ku fafircoon sifaha dambe shaqada looga fadhiyana ninka aamusaaba ka fadhiista sida ku hada joogo kale bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin salaatu wasalaamu ala rasuulillaah اولا حفله دان قروخده بدن دقايها بدن عميران اي سو عميران بلشده غوبلكا عين منديدي اي غو ريان عقاشو ودياشو حقردكا دليردا ويلليه غبدو هويوينكا شرفته بدن اوركا صحافده اي دمان مسلمي دولده اي كاسو قايب حفله دان وخصوصا سلامتا سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مع السلامه وعين شوقنا حفله ساعينه lagu shaacinayo musharrax shaakir maxamed haaji guuleed oo u taagan xildhibaanka dawladda federaalka saawgeed markaan dhageysanay maxamed siifigiisa shaakir siifigiisa aqooneed siifigiisa wax qabad shakhsiyadiisa qoysahaaneed
runtii